hagaasimo ku xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Raage oo ay weheliyaan agaasimaha laanta socdaalka Puntland Maxamed Faarax Qambi iyo ku xigeenkiisa Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagaweyne ayaa booqashay indhayndhayna ku soo maray qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ee General Maxamed Abshir Hamaan iyagoo warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland Cismaan Cali Yuusuf ayaa markii kormeerkaasi soo dhamaaday ka warbixiyay ujeedada booqashada mas'uuliyiinta maanta waxaa garoonka Garoowe ugu soo booqday oo booqasho iyo neeneen sameeyay agaasimaha waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya agaasimaha ku xigeenkooda iyo agaasimaha qaybta Puntland mudane Qambi waxayna maadaama airport-ku dhawaan furmay ay sameynayeen booqasho iyo la socosho abkii ay immigration ahaan uga shaqeyn lahaayeen sidii garoonka horumarkiisa looga shaqeyn lahaa iyo qaabka iyaga ay wada shaqeyn lahaayeen maamulka airport-ka iyo wasaaradda duulistu arrintaasna si wanaagsan ma isku la fahanay dhinaca kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo ay ka hirgelisay magaalada Garoowe ayaa si rasmi ah saaka shaqadii u bilowday kadib markii ay hay'addu ka soo guurtay guri kira ay horey ugu jirtay oo ku yaalay bartamaha magaalada isla markaana ay soo degtay xarun ay hay'addu leedahay waxaana sida shaqadu u socoto ka warbixiyay agaasimaha hay'adda socdaalka qaybteeda Puntland Maxamed Faarax Qambi waxaan halkan ka sheegayaa in ay shalay u dambeysay saddexda maalmood ay hay'adda soo guuraysay maantana shaqadii sidii loogu talagalay ayay u bilaabatay oo firfircoonadii qaabkii iyo shaqadii aan u sameynay taasina waa ilaahay mahadiis shaqada aan qabanay waana wadeennaa ilaa aan ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno hay'adda xarunta Puntland laanteeda Puntland soo dhowaada wixii cabashaan soo dhaweynaynaa tan maanta waxaynu cadeynaysaa in la mideeyey hay'adda socdaalka Puntland laanteeda Puntland in ay wadasan tahay ama immigration ha noqoto ama jinsiyad ha noqoto ama baasaboor ha noqoto waa hay'ad federaal Soomaaliya ah waxaana u furan tahay xafiiskan wuxuu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed dadka luqadda Soomaaliga ku hadla meel alle meeshu joogo inaan u shaqeyno soo dhaweyno khidmada wax u sameyno waana soo dhawaanayaan xafiiskan waa furan yahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shalay u guurtay xarunteeda cusub oo haatan wixii ka dambeeya loogu adeegi doono shacab weynaha Soomaaliyeed ogyare Star TV Garoowe